dowladda waddanka Shiinaha oo wali la tacaalaysa xakamaynta iyo xal u helidda fayraska cusub ee coronavirus ee dhawaan ka dilaacay magaalada Wuhan ayaa waxa ay sheegtay dowladdaasi in la dhameystiray isbitaal weyn oo loogu talagalay xakamaynta iyo wax ka qabashada xanuunkaasi oo qaadaya ilaa 1000 qof. Isbitaalkan oo laga hirgeliyay magaaladaasi Wuhan ee xanuunku uu ka dilaacay ayaa waxa ay China sheegeen in 48 saacadood ee ugu horeeyay badi la dhameystiray dhismaha isbitaalkan. Waxaana warbaahinta ay China ku baahiyeen muuqaallo muujinaya shaqaalaha ka shaqeynaya isbitaalkaasi oo gidaarada gelinaya xarkaha leedhka ee isbitaalkaasi u baahan yahay, isla markaasina haatan qayb ka mid ah la dhigay qalabkii iyo adeegyadii uu baahnaa dhamaantoodba. Wuhan ayaa ah magaalada la karantiimeeyay ee ay ku nool yihiin ku dhawaad 10 milyan oo qof. Waxaana magaaladan ku nool bulsho kala duwan oo ka mid ah wadamada dunida. Dalal badan oo uu ka mid yahay Mareykanka ayaa waxa ay bilaabeen in ay dadkooda ka daad gureeyaan magaaladaasi Wuhan. Wuhan waxaa ku nool arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo walaac iyo walbahaar fara badan uu ka soo food saaray kadib markii xaaladda magaaladaasi la joojiyay dhammaanba dhaqdhaqaaqii iyo baahidii kale ee bulshada, sidoo kalena qof kastaaba uu ku sugnayay halkii uu ku noolaa. Xaaladda xanuunkan ayaa waxa ay gaadhay in dalka China, gaar ahaan magaalada Wuhan, dhimashadu ay gaadho in ka badan 127 qof, halka ay u jiifaan dad u dhow 6000 oo qof. Xaaladdan ayaa ah mid walaac iyo warwar hor la gelisay wadamada dunida, iyadoo dalalka dunidu haatan ay sameeyeen tallaabooyin ay ku xakameynayaan.